isku imaatinkani oo ahaa mid lagu taageeray waxqabadka xukuumadda uu hoggaamiyay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa waxa uu ka qabsomay magaalada galinsoor ee gobolka galgaduud waxa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka bulshada qaybaha kala duwan iyo xilibaanka xeer federaal ku matala magaalada galinsoor iyo deegaanada hoosimaada nabadoon cali saciid axmed cabdulle indhokore iyo nabadoon cabdulaahi cadcad jimcaale afrinood ayaa ugu horreyn soo dhaweeyey waxqabadka ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble waaya bismillaahi raxmaani raxiim wasalaatu wasalaamu calaa sayidinaa maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin wabacdi dhammaan waxaan halkan ka salaamhayaa dowladda federaalka soomaaliya oo madaxweynaha uu hogaaminhayo iyo ra'iisul wasaaraha ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa guddiga uu qabtay xaqba u leeyahay waana soo dhoweynaynaa waana ku taageeraynaa beel ahaanna annaga dadka nooga jira aada iyo aada baan ugu faraxsanna waxaan u hambalyeynaynaa go-aanka ra-iisul wasaaruhu uu gaaray go-aankiisana isagaana kuma qaldana jaamac maxamed xalane jaamac xangi oo ah duubka reer jalaf ayaa dhankiisa sheegay in ay daba joogaan hadalkii dhowaan uu nabadoon xaad ku dhaliilay xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare roble isagoo intaasi ku daray in ay ka doonayaan in hadalkaasi uu raalligelin ka bixiyo waxaan sheegaynaa oon rabnaa inaan halkan ka sheegno guddoomiyaha haddii ilaahay idinkeeda leeyahay beesha hawiye xasan xaad baan leeyahay meediyaha erayadii uu ka sii daayey oo isku eedaynayay ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay meediyaha hadalka uu ka sii daayey mas-uul hadalkii ma ahayn baan leenahay wax nin mas-uul ah oo haddii ilaahay idinkeele asaga ama sharafkiisa ilaalinhaya ama dowladda soomaaliya inuu ilaaliyo raba ama ra'iisul wasaaraha inuu ilaaliyo raba ma ahayn baan leenahay kelimad ku habboon asagana waxaan leenahay ha ka bixiyo burjees raalligelin ha ka dhiibo hadduusan ogolayna annagaa ka raalligelinayna ra'iisul wasaare ugu dambeyntii cabdikariin khaliif cabdi dhalac oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka soomaaliyeed ayaa ka hambalyeeyey soo dhoweynta dadka reer galinsoor ay u sameeyeen xukuumadda dhowaangalka ah ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble bismillaahi raxmaani raxiim dhammaan odayaasha duubka ugu horeeyo guddoomiyaha degmada galinsoor qaybaha kala duwan ee waxgaradka halkan jooga waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu walaalayaal aada baan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado dadkii deegaankan ku noolaa oo dowladnimada maanta jirta dhib badan u soo maray naf iyo maalba geliyey halkan maanta waxaan iskugu nimid inaan prime ministerka ka taageerno isagai xukuumaddiisa madaxweynahana aan uga mahad celinno xulashada uu xushay prime ministerka cusub ee dalka mudane maxamed xuseen roble idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan rajayni doonaa in prime ministerka uu deegaanka imaan doono haddii ilaahay yidhaahdo oo baahiyada degmada iyo wax badan lagala hadli doono waana ku mahadsantihiin mataqaanaa taageerada aad muujiseen jeylaani xasan cusmaan warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada galinsoor